شيحنا دان غرغارة وحياد مارين تموسيبوين كاقران كسو ماليا دي صدما اي كدا بوشي مغالة دا مقدشة ايا لغا دي جيي غران كا ديارة داها جنرال محمد اي مغالة دا غروي حارون تمامو الكبونتولان معاونة دان عمركي هورا لغا هلاي حياد دا كينج زلمان ايا حياد دا صدما او دا بوشي مغالة دا غروي سولو غرسيو شعب كي دوان كبركاعي مغالة دا لاسعانود او وكا سعودو دقال كودحي عيدان كمامول كسومالي لان يدد كديغان كا مارايها واحدة قران اي قرمت كدق دقا اي هياد دا صدما حسن عيسي او غرقار كان هوركا عيي ايا سيد ديران وحا قران كديارة دها او سودووي مسوليوني وسيرا كترسان مامول كبنتو لان ماراي حسن ايا ورباهين تا اوغو وربحيي غرقار كان ماانتا لغارسيي مغالة دا قرووي اي حرون تا مامول كبنتو لان aniga oo xasan ciise agaasimaha xarunta qaran ee gurmadka degdega ee hay'adda maaraynta masiibooyinka waxaan maanta joognaa garoonka aadan cadde international airport annagoo ah wafdi hordhac ah oo ku socda magaalada garoobe oo wafdiga gudoomiyaha iyo wafood kale oo la socota ay naga dambeyn doonaan insha Allah waxaan maanta u soconaa ujeeddada koowaad u yahay inaan ka warkeeno sawqi meeno dhibaatooyinka baaxada leh ee ka dhacay magaalada Saanood iyo saameynta ay ku yeelatay dadkii ka soo barakacay ee u badnaa dumar iyo caruur iyo waayeel ee aad maareeyay masiibooyinka si Allah subxaanahu waxaan u maraynayaa tan haddan waa waxa weeye waa diyaaradii 4 toobnaad ee aan ku geeyno gargaar bini'aadamo ku saabsan xaaladda Saanood waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala inay noqoto gargaarka anoo inkastoo saameynta ay ku leedahay dagaaladii la saxanood aad u badan tahay hadana awooda taada maareynta masiibooyinka anagoo ka yareen runtii waxaan ku dadaalnay in aan inta tabartayda ah aan gaarsiino iyadoo anagu ka wakiilada dawladda federaalka Soomaaliya diyaaradda 4 toobnaad weeye ilaa hadda waxaan u geeynay macaawino isugu jira raashin daawooyin iyo ambulance hay'ad sodma ayaa dhexda u xirtay u gurmashada shacabka magaalada Laascaanood tan iyo bishii la soo dhaafay markii halkaasii ay ka bilaawdeen dagaal iyo duqeymo waxaana xusid mudan in hay'adda ay u dirtay magaalada Laascaanood gurmad cunno iyo mid daawo iyadoona dhinaca kale dadkii ku soo dhaawacmay dagaalkan ay u soo daabushay magaalada Muqdisho si loola tacaalo xaaladooda caafimaad بلند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيار وهذه جول دياغو كوستا هل هي لعنة سلفادور شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Abdulhani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolato shay kubeer kala soo ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami